markaan waxaan eegaynaa maraykanka. Maraykanka dadka falanqeeya siyaasadda caalamiga ah waxay leeyihiin waa cusub oo siyaasadeed ayaa u bariyey Jo Biden madaxweynihii la doortay dhowaan ayaa xilka si rasmi ah saacado ka hor ula wareegay, waxaana la diiwaangeliyey taariikh markii u horreysay doorashada Maraykanka ka qoramaysa. Haddaba wararka la xidhiira xilwareejinta ka qabsoontay Maraykanka, gaar ahaan aqalka cad, waxaan goor dhow isagoo Washington d c magaalada xarunta u ah dalka Maraykanka joogaan ka wareystay Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga falanqeeya. Waa baryey baa u dhashay Maraykanka, run ahaantii waxa weeye muddo 4 sano ayaa waddankani wuxuu ku jiray nidaam aan weligeed yaallaheed hore loo arag, oo madaxweyne isagu maaragtay danihiisa aada u jajuubayey, oo aan maaragtay la tashiga iyo dadka kale iyo midnimada iyo waxaas aan xoogga saari jirin. Laakiin markii uu isagu dantiisa gaarayo, runtii aada u maqoonin jiray. Marka waxaad moodaa hadda xisbiga dimuqraadiga oo talada la wareegay, oo madaxweyne Biden madaxweynaha cusub oo maanta la caleemo saaray, waxaad moodaa inuu isjawi weyn oo isbedela uu imaan doono, oo wax aada uga duwan xooggana la saari doono sidii dalkan loo midayn lahaa, oo run ahaantii khilaaf badan uu ka dhex taagnaa dadku ay aragtida aada ugu kala duwanaayeen. Waxyaabo badan oo laysku hayeyna aada mooday muhadda leeyahay, waxaan ku eegaynaa isfaham iyo wadahadal iyo maaragtay isu soo dhawaansho uu leeyahay. Maxaa ugu waaweyn oo caawa taariikh ahaan loo diiwaangelinayaa isbeddelka ka dhacaya aqalka cad ee Trump uu macsalaameeyey Joe Biden iyo Kamala Harrisna ay soo gelayaan? Waxyaaba muhiima baa runtii jira oo aad iyo aad taariikhda u geli doona. Kow, waa markii ugu horreysay oo gabar ay ka noqoto madaxweyne ku-xigeen dalkan Maraykanka, oo weliba gabadhu haddana ay madow ku aftirsato. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, madaxweynahan oo hadda isagu talada qabtay wuxuu aad xoogga u saaraya oo wuxuu leeyahay midnimadaan ka shaqaynaynaa waddankaana, sidaad ka warqabtaan ama adduunka o dhan hadda la socdo. Khilaaf badan ayaa ka taagnaa sidii madaxweynihii hore uu daadbixinayay talada ugu waday oo uu ka dhigay wax la yidhaahdo America First, ama America maaha cid kale shuqul kuma lihi. Hadda waxaad moodaa inay arrintu isbedelayso oo Maraykanku uu ka qaadan doono habkiisii caadiga ahaa oo leadershipka ama maaragtay hogaaminta caalamka oo dhan inuu aad iyo aad wax looga bedelo arrimaha deegaanada ama environmentiga, waxa loo yaqaano la macaamiltanka dalalka dibadda ah ama kuwa soo koraya ha noqdaan ama kuwa xulafada Maraykanka la ahaa, iyo dhammaan arrimahan ku taxalluqa cudurka COVID oo adduunka dhan saameeyey, oo uu rabay inuu aad iyo aad uga galo dadaal zaa'ida uga galo dalkan gudihiisa iyo dibaddaba. Marka waxyaabo badan oo markii hore aad mooday in aad looga cagajiinayay xagga madaxweynihii hore, ninkaani aad buu u furfurayaa arrimaha dhanka caalamka marka laga fiirso, iyo dalkan gudihiisa marka laga fiirso labadaba. Munaasabadda caawa caleemasaarka Joe Biden, dadka Soomaaliyeed iyo si guud dadka Maraykanka adigoo aragtidooda soo koobaya, maxay ka leeyihiin? Runtii dadku aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan isbedelkan, weliba inta badan wax kalena maahe, waxa weeye xagga madaxtinimada ama hogaaminta. Midnimo wuxuu markii hore isticmaali jiray aniga keliya, anaa talada haya, aniga halay waraysto, wax kasta asagay ku salaysnaayeen. Ninkaanina wuxuu leeyahay aan wada tashanno, aan ismaqalno, aan midnimada ka shaqayno, kuwii iga sii horjeeday iyo kuwa hadda anigu maaragtay i doortay intaba madaxweynahoodii baan ahay. Marka waxaad moodaa in midna isku wadid iyo ititibin iyo dadku laysu soo dhaweeyey iyo ururinta iyo maaragtay xasilinta dalka uu ka shaqaynayo, ninkii horena madaxweynihii horena dadku dhan miyaaba yaqiino aad iyo aad wuxuu ugu caanbaxay wax kasta aniga iyo inuu asagu ka bilaabo maaragtay danaha isaga u gaarka iyo xisbigiisa iyo dadka taageersan keliya ee aanu inta badan isku mashquulin jirin inuu dalka isu soo dhaweeyo oo uu raadiyo xataa dadka talada ay ku kala duwan yihiin. Sababto ah waddankan Maraykanka sideedaba fikrado badan baa dadku kala duwan yahay, laakiin iyadoo la kala duwan yahay baa waxaa la rabaa haddana in la isfahmo, maadaama aysan u tahay dimuqraadiyadda ee isdhageysiga oo aad dhageysanayso qofka kaasoo horjeeda iyo kan kula jira labadaba. Marka madaxweynahani saasuu rabaa inuu dimuqraadiyaddii caadiga ahayd u wado oo aad uga duwan kii hore, oo markii hore isagu ahaa cabsi baa la soo warinayay maalmihii u dambeeyey iyo in ciidamo badan heegan la geliyey. Siday xaaladu tahay?
ee arintaasi wax kooban bay ahayd maadaama markii hore ay aqalka looga taliyo oo kongreska ay weerar ku qaadeen dad maartay ka soo horjeeda doorashada arintaas waa la xasiliyey ciidamada far badan baa la keenay amniguna aad buu maaragtay u sugnaa sidaniina ku dhacday oo maaragtay caleema saarkii si fiican buu u dhacay hadda munaasabaddu miyay soo idlaatay maxaa saxiigi doona munaasabaddu weli waa socotaa ilaa iyo caawa waa soconaysaa oo xaflada iyo waxaasaa jiri doona dad badan baa uga qayb qaadan doonaa aaladaha layska arko iyo layska waraysto si gooni gooniyaha loo xafladaynaya marka madaxweynuhu 12-kii duhurnimo markay washington d c waqtigu ahayd wixii ka bilaabnay isagaa madaxweynaha marka hawlihiisi buu gelayaa laga bilaabo maantana wuxuu bedelayaa shuruucu markii hore madaxweynihii hore sameeyey oo ay ka mid tahay masalan mamnuuciddii soomaalida iyo muslimiinta laga mamnuucay inay waddanka usoo haajiraan oo kale waa la bedelayaa isla maantana wuu saxiixayaa sharci bedelaya sharciyo kale oo inay maaragtay paris accord wax la yidhaahdo ama heshiiskii paris waa la furayaa isagana maraykanku waa ku noqonayaa marka ilaa iyo shuruuc badan baa u taalla oo haddiiba hore ka bedelayo markuu xabiiska maanta fariisto cabdiqafaar oo ku sugan dalka maraykanka si toos ahna caawa iigu warramayey kadib munaasabaddii xidwarejinta ahayd ee aqalka cad ka qabsoonta iyo saaxiibi halkaasi ahaa markaan waxaan eegaynaa maraykanka maraykanka dadka falanqeeya siyaasadda caalamiga waxay leeyihiin waa cusub oo siyaasadeed ayaa u baryey jo biden madaxweynihii la doortay dhowaan ayaa xilka si rasmi ah saacado ka hor ula wareegay waxaana la diiwaangeliyey taariikh markii u horreysay doorashada maraykanka ka qormeysa haddaba wararka la xidhiira xilwareejinta ka qabsoontay maraykanka gaar ahaan aqalka cad waxaan goor dhow isagoo washington d c magaalada xarunta u ah dalka maraykanka joogaan ka wareystay cabdiqafaar cabdi wardheere oo arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga falanqeeya waa baryey baa u dhashay maraykanka run ahaantii waxa weeye muddo 4 sano ayaa waddankani wuxuu ku jiray nidaam aan weligeed iyo allaheed hore loo arag oo madaxweyne isagu maaragtay danihiisa aada u jajuubayey oo aan maaragtay la tashiga iyo dadka kale iyo midnimada iyo waxaas aan xoogga saari jirin laakiin markii uu isagu dantiisa gaarayo runtii aada u maquunin jiray marka waxaad moodaa hadda xisbiga dimuqraadiga oo talada la wareegay oo madaxweyne biden madaxweynaha cusub oo maanta la caleemo saaray waxaad moodaa inuu isjawi weyn oo isbedela uu imaan doono oo wax aada uga duwan xooggana la saari doono sidii dalkan loo midayn lahaa oo run ahaantii khilaaf badan uu ka dhex taagnaa dadku ay aragtida aada ugu kala duwanaayeen waxyaaba badan oo laysku hayeyna aada moodaa inuu hadda leeyahay waxaan ku eegaynaa isfaham iyo wadahadal iyo maaragtay isu soo dhowaansho uu leeyahay maxaa ugu waaweyn oo caawa taariikh ahaan loo diiwaangelinayaa isbeddelka ka dhacaya aqalka cad trump uu macsalaameeyey jo biden iyo kamala harrisna ay soo gelayaan waxyaaba muhima baa runtii jira oo aada iyo aada taariikhda u geli doona kow waa markii ugu horreysay oo gabar ay ka noqoto madaxweyne ku-xigeen dalkan maraykanka oo weliba gabadhu haddana ay madow ku aftirsato taasi waa midda koowaad midda labaad madaxweynahan oo hadda isagu talada qabtay wuxuu aada xoogga u saaraya oo wuxuu leeyahay midnimadaan ka shaqaynaynaa waddankaana sidaad ka warqabtaan ama adduunka oo dhan hadda la socdo khilaaf badan ayaa ka taagnaa sidii madaxweynihii hore uu daabiinayay talada uu wadayay oo uu ka dhigay wax la yidhaahdo america first ama america maaha cid kale shuqul kuma lihi hadda waxaad moodaa inay arrintu isbedelayso oo maraykanku uu ka qaadan doono habkiisii caadiga ahaa oo leadershipka ama maaragtay hogaaminta caalamka oo dhan inuu aada iyo aada wax looga bedelo arrimaha deegaanada ama environmentiga waxa loo yaqaano la macaamiltanka dalalka dibadda ah ama kuwa soo koraya ha noqdaan ama kuwa xulafada maraykanka la ahaa iyo dhammaan arrimahan ku taxalluqa cudurka covid oo adduunka dhan saameeyey oo uu rabay inuu aada iyo aada uga galo dadaal zaa'ida uu uga galo dalkan gudihiisa iyo dibaddaba marka waxyaaba badan oo markii hore aada mooday in aada looga cagajiinayay xagga madaxweynihii hore ninkaani aada buu u furfurayaa arrimaha dhanka caalamka marka laga fiirso iyo dalkan gudihiisa marka laga fiirso labadaba munaasabadda caawa caleemasaarka jo biden dadka soomaaliyeed iyo si guud dadka maraykanka adigoo aragtidooda soo koobaya maxay ka leeyihiin runtii dadku aada iyo aada bay usoo dhoweynayaan isbedelkan
weliba inta badan wax kalena maahe waxa weeye xagga madaxtinimada ama hoggaaminta midna wuxuu markii hore isticmaali jiray aniga keliya anaa talada haya aniga halay wareysto wax kasta asagay ku salaysnaayeen ninkaanana wuxuu leeyahay aan wada tashanno aan ismaqalno aan midnooda ka shaqayno kuwii iga soo horjeeday iyo kuwa hadda anigu maaragtay i doortay intaba madaxweynahoodi baan ahay marka waxaad moodaa in midna isku wadid iyo itatibin iyo dadku laysu soo dhaweeyey iyo ururinta iyo maaragta xasilinta dalka uu ka shaqaynayo ninkii horena madaxweynihii horena dadkoo dhan miyaaba yaqiin oo aad iyo aad wuxuu ugu caanbaxay wax kasta aniga iyo inuu isagu ka bilaabo maaragtay danaha isaga u gaarka iyo xisbigiisa iyo dadka taageersan keliya ee aanu inta badan isku mashquulin jirin inuu dalka isu soo dhaweeyo oo uu raadiyo xataa dadka talada ay ku kala duwan yihiin sababtoo ah waddankan maraykanka sideedaba fikrado badan baa dadku kala duwan yahay laakiin iyadoo la kala duwan yahay baa waxaa la rabaa haddana in la isfahmo maadaama aysan u tahay dimuqraadiyadda ee isdhegeysiga oo aad dhegeysanayso qofka kaasoo horjeeda iyo kan kula jira labadaba marka madaxweynahani saasuu rabaa inuu dimuqraadiyaddii caadiga ahayd u wado oo aad uga duwan kii hore oo markii hore isagu ahaa cabsi baa lasoo warinayay maalmihii u dambeeyey iyo in ciidamo badan heegan la geliyey siday xaaladu tahay arrintaasi wax kooban bay ahayd maadaama markii hore ay aqalka looga taliyo oo kongareska ay weerar ku qaadeen dad maaragtay kasoo horjeeda doorashada arrintaas waa la xasiliyey ciidamo aad u fara badan baa la keenay amniguna aad buu maaragtay u sugnaa sidaniina ku dhacday oo maaragtay caleemasaarkii si fiican buu u dhacay hadda munaasabaddu miyay soo idlaatay maxaa saxiigi doona munaasabaddu weli waa socotaa ilaa iyo caawa waa soconaysaa oo xaflada iyo waxaasaa jiri doona dad badan baa uga qayb qaadan doonaa aaladaha layska arko iyo layska waraysto si gooni gooniyaha loo xafladaynaya marka madaxweynuhu 12 duhurnimo markay washington d c waqtigu ahayd wixii ka bilaabna isagaa madaxweynaha marka hawlihiisi buu gelayaa laga bilaabo maantana wuxuu bedelayaa shuruuc uu markii hore madaxweynihii hore sameeyey oo ay ka mid tahay masalan mamnuuciddii soomaalida iyo muslimiinta laga mamnuucay inay waddanka amsoo haajiraan oo kale waa la bedelayaa isla maantana wuu saxiixayaa sharci bedelaya sharciyo kale oo inay maaragtay paris accord wax la yidhaahdo ama heshiiskii paris waa la furayaa isagana maraykanku waa ku noqonayaa marka ilaa iyo shuruuc badan baa u taalla oo haddiiba hore ka bedelayo markuu xabiiska maanta fadhiisto cabdiqafaar oo ku sugan dalka maraykanka si toos ahna caawa iigu warramayey kadib munaasabaddii xidhuurijinta ahayd ee aqalka cad ka qabsoonta iyuu saaxiibii halkaasi ahaa